horta videogan kagama hadlayno cuntadii kala xisaabintii dhaqdhaqaaq badintii calaamooyinka tahayna samaysid waxyaabahaas oo dhan horta kagama hadlayno laakiin wax aad iyo aad taa uga sii muhiimsan aan ka hadlaynaa haddii aanad waxaa hagaajina jidhkaagu weligiiba isma bedelay waa abaabkii keliya tee saxsanaa eed waxyaabahoo dhan aad u soo gelisid inaan aan saaxiib nahay ayaa go-aan ka qaatay baruurtii wuxuu yidhi baruurtan dib dambaysa liguma arkayo dee anigana maalintuu bilaabiyey baabuu ii sheego dee wadadaasan hayaaye saaisaawadayn waa sax waay bilka bacdi baan weydiiyey inankii bal xaaladuhu xaggay marayaan sideed wax ku wadaa ayuu yidhi niyow waan iska dayay wale maxaa dhacay ayuu yidhi niyow wax laga yaaba waxaan inay tahay hiddo oon dee kusoo dhashay markii hore weligiiba baan buurnaa 4 wiig amba bishaa iminka soo dhaaftayba silic waaliyan ku jiray wax allaalay wax farqiyana maan arag gebigiiba intaa ku jiray waxaan ogaadoon inaan hiddo u leeyahay baruurtii inta sawir eegin baa ku yidhi warunta hiddo waad u leedahay amaan lagugu talagalin saahatid weliga intuu dib u baxay saa eegay ayuu yidhi maanaa saa leeday waad arki anoo jaray maxaa kuu kalifo waxaasoo dhan hidde iyo waxyaabahan oo dhan maxaa ku geeyey maad intaasu tiraadi ood go-aankii kusii haysid bil keliya tadi leen weyday waqti allaale waqti aad isbedel ku xisaabin karaysid bamahayne ninkii imika 20 kiilo waa ka dhacay qof ka fudud oo ka furfuran ama arkaysid imika dhibaatada keliya tee halkaa ku haysay laakiin ninkaas waxa weeyaan maskaxdii yaa waa aaminaadii waxyaabuhu aaminayay iyo maskaxdii ayuunbaa xadhig ku hayay inaba caadiyahayn horta magacayga waa naasir nafteeda iyo dad badan oo kale baan kusoo caawiyey inay jidhkooda sida ugu dhaqsaa badan le ay wax kaga bedelaan dad u baahanta inaan kula shaqeyno waxaad taaban karsa linkii commentska yaala maanta haddaad aamintid khuraafaad ayaan u yaqaanaa dad run bay u yaqaanaan dadna khuraafaad bay u yaqaanaan laakiin waa khuraafaad daacad marka loo hadlo inay waxaan hiddo tahay in lagugu talagalay adiga inaad sidaa ahaatid in aanad ahayn dadkii baruurtu ka dhacdo waa dhibaatada dad badan haysata oo intay 4 shay yara tijaabiyaan 2 shay 3 shay 4 shay intay yara wadaan 4tii shay markay u yara shaqayn weydo rabadaantii baa soo gaarayso rabadaantu waa baruurta dadka kelida oo beenba oo xilliga cuntada badanta u saambusi iyo wada saliida haddana cashadii haddana suxuurtii adu waxyaabaha dadku ay cunaan xitaa haddaanad cunin oo kala yareysay saambusaha soo keliya taw dhigmisaba saddexdaadii waqti ma garanayso markaad meesha fadhido isku qaboojinaysid wadnihii in adiga lagugu talagalay aan ahayn caajis aan ahayn wax allaale wax ka bedeli karaysid meel yaroo maskaxdaadana ay ku leedahay waa been waxani yaa wax allaale wax ka jiraa ma jirto dee cadaabun bas ku samaysay wax kastana oo adiga tijaabiyo dee wax allaale wax farqiya oo ku aragtay ma jirto horta kow wax walba oo tijaabinaysay bil bad waday ugu badnaan amba 2 bilood xariga bood bil waday waxbas kama aragn haddana soonkii amba fastingkii haddana taasna waday bil 2 bilood meelaha haddana kubad baa bilowday kubadiiba haddana 2 bilood amba bil aad waday haddana aduu saasad u boodboodisay sidii adoo fooq bil waday ka hadhay haddana fooq kala bilaabay haddana fooq kala bilaabay haddana fooq kala bilaabay 9000 oo fooq oo bilowa ayuun baad dhexdii kaga hadhay allaale waxay ku tarayaan fooqaq aan dhamaystirnayna ma jirto dee inaad baruuridid wax allaale wax saawsi adag maaha waa waxaad cunaysid ha ka yaraado waxaad gubisid markaa waxaad gubisid waynu ka bataa waxaad cunaysid waa intaas haddaba arrintu haddii sidaa u fudud tahay maxay u adag tahay still haddana in la gaaro waa tan oo maskaxda waa mental yaa waa mental issue waa dhibaato xagga maskaxiina imika tiktok waad gelaysaa amba social media gelaysaa aduu meeshaad doontidba waxaad arkaysaa qof transformationkaasna waa 2 sawir oo midna uu buuran yahay midna baruurti ka dhacday amba muruq uu leeyahay beena badanna way ka buuxaan internetka qof wixii ku qaadatay 2 sano amba 3 sano ayuunba airiska ka odhanaya baruurta waxaan ku riday 100 kg 100 kiilo waxaan ku riday 3 bilood oo keliyata amba bil keliyata qaarba si waalanoo 3 cisho ku odhanaya amba waxyaabahaas waxaad odhanaysaa waxyaabo khaladan uu sameynaya dee macquul maaha qofkan hadduu 3 bilood uu saa ku noqday 100 kiilo ku riday taanuu sideen u ridayaa 2 kiilo iyo 1 kiilo bishii waa macquul maaha ayaad odhanaysaa dee laakiin waa macquul oo sidii saxsaneed adoo wadadii saxsaneed wadaa dadkanunbaa beenaalayaala yaa adigu wax khaladoo ku jirtaa ma jirto dadkan ayuunbaa been sheegaya oo samirkaagii unbay sidaa kusii xumeynayaan markaa adiga go-aan ka qaatay in baruurtii tahay hiddo amba waxan aad wadaa ay hiddo tahay oo lagugu talagelin adiga inaad deesaa noqotid ilaan wax kasta waa tijaabisay 3 biloodna kumaad gaadhine sawirkan aad arkaysid labadaas sawir waxaa u dhaxaysay muddo 7 bilooda baruur badan ba maalumin taamarka loo baruur badan maalumin 7 bilood waxaan ugu gaadhay amba 6 bilood intaan ugu gaadhay siiro fudud bay igu ahayd waan garanayay inta igu qaadanayso yaa wax ii cad buu ahaa sababta hore aan soo sameeyay
laakiin qofka aan fahansanay amba bilowgii imika labada sawir intay ugu qaad in badan bay u qaatay in adigu sanad gaaraysa meelahaas waan ku soo koobi karay 6 bilood laakiin dhibaatadu waxay ahayd bilowgii ugu horeysay oo dhan waxa iga khasaaray maskaxiyan baanahan dhiigu duriyay ee ah 3 bilood kuma bedelin kolba niyad jabkii kolbaadana soo kacay hadana niyad jabkii iyo mar kaliya toon go'aan qaatay inuu iska wadun ilaa intay qaadanayso ilaahay baa nagoobi ilaahay baa og intay qaadanayso yaa laga yaabaa inay ku qaadato 3 bilood laga yaabaa inay ku qaadato 10 bilood laga yaabaa inay sanad ku qaadato ilaahay baa nagoobi iska wadun go'aanka marka taa qaatay ayuu bay ku qaatay in wixii dhamaa aan la soo silciyay bilahaas oo dhan aan ku rido kaliya ta 6 bilood waxa ku wanaagsantahay haddii aad mar gaadhid amba hadafkii aad mar gaadhid wax allaale wax kugu sii adkaanaya ma noqonso maanta lugeyn wad baratay markaad yaray dib ma lagu bariyaa lugeyn waa may soo suurada alxamdulillah akhriyo wad garanaysaa dib lagu bariyaa waa may alxamdulillah rabbil alamin wad garanaysaa toos dib baahantay inaad lagu celiyo waa no salaadana wad u isticmaashaa sida caadiga hadda tukatid xitaa hadhow aad baruuti kugu kordho inkastoo ay adagtahay adoo garanaya wixii inay haddana kugu biirto laakiin haddii ay kugu dhacdaba hadhow aad kugu biirto inaad si yaro fudud aayar ku goysid oo mar keliyata markaad gaadhid mararka dambe oo dhanna aad bay u fududaanayaan waxa keliyata yara adkeynaya mana adkay laakiin maskaxiyanunbay dadku u adkeeyaan iyo waqtiga ay qaadansunbay soo yaraystaaneen inaynu ku wada dhacnayna waxaa ku cadaynaya xitaa imika haddaad i leedahay waan fahansanaya oo dee intaa inayna qaadanayno waqti badan ay qaadan karayso dee waxaan oo dhan waan la socdaa imika bil haddaad wadid oo dietkii aad bil wadid amba dhaqdhaqaaqii aad bil wadid amba exercise aad bil wadid de markii waxaad odhanaysaa miya isbedelkii waalidaha yaa meelba ku yar xanuunaysa yaa halkay ahayd inaad ka faraxdid oo aad tidhaahdid niyow isbedel ma arkayo sababtoo ah niyow anigan maalin walba isdaawanaya qof maalin walba isdaawanaya ayaan yahay qofka mar walba haddaad isdaawanaysid aad arkaysid adigoo muraayada aad isku eegaysid dee farqi iskama arkaysid qof xoogaa kaa maqnaa unbaa ku arkaya saa ku garan karaysid haddaba farqi inaad yeelatay in kale inuu waxan aad wadaa uu sax yahay iyo in kale waxaa weeyaan laba hab aad 4 bilood markaad wadid aad qof weydiisid ood ku tiraaniyow farqi maad iga arkaysaa amba hebel intaasan kala maqnayn dee wax maad igu arkaysaa igu soo biiray haddii taasi madax kula yar tahay oo dhan yaro madaxa inaad toobkani muu leegiyay ka xaraabisan karay ka oran karay niyo wallahi niyo farqi baan ka arkaa wallahi jeer baad sii noqotay pastor iyo ahsaas oo tu saaxiibka yahay ku oranaya kalaas inkastoo dhida saaxiibtiin maalmo ku arkay ba garanaysan dadkii laakiin xilliga ka kala maqnaay daacad kula hadiyeen qofka aad weydiisan kaftan aan kahayn kan kaftan bay ka tahay laakiin qofka kale aan kaftan ka kahayn dad weydiisid dee uu sheegaya intaas waan arkay farqiyo waxyaabahaas ku oranaya tan labaad oo ka wanaagsan waxa soo dhalin waxa weeyaan bil walba sawir iska qaadid sawir aad hore u jeedid aad dhinac u jeedid iyo aad sii jeedid taasna waxay ku soo wanaagsan tahay haddii isbedelkaagu uu wanaagsan yahay oo bil uu aad u wanaagsan yahay waxyaabaha bishaa sameynaysa ayuunbaad ku celinaysaa haddii isbedelkaagu uu gaabinayana dee waxyaabihii aad sameynaysay bishii uu dheereynayay isbedelkaagu ayaad sameynaysaa mar walba saasaad ku wadaysaa haddaba talada ugu dambaysan ku siinaya waxaa weeyaan oo 2 shay oo keliya labadaas shay waxaa weeyaan hal aalamiito wanaagsan oo adigu joogtayn karaysid lugeyn had noqoto kubid ma had noqoto buucleyn yaroo carar yar ah oo subaxii aad sameysay marka salaada ka soo baxday intaan shaqada tegin amba aan iskuulkii tegin ha noqoto aalamiito hal inaad soo qaadid diet wanaagsan aad sameysid labadaas shay haddaad sameysid oo joogtaysid 4 bilood wax leeg amba 4 bilood 5 bilood 6 bilood aanad waqti aanad halkan gelin yaa aad tiraadin waxaan waan wadayaa caafimaad ahaan weligii baan iska wadayaa wax iska normal oo ay tahay caafimaad ahaan hadhow 9 markaan noqdo aan la mid noqon karin dadkii kale iska fadhiyay hadda 9 tahay oo tahay qof soo lugeyn imka waxaad u fiirstaa waawiyashadii geela soo raacay bariga yaraayeen dadkii hore ay waaweynaa ay activity-goodu amba dhaqdhaqaaqoodu aad iyo aad u badnaa imka way boodayeen iyagoo 9 still haddana way socdaan dadkii kale fadhigoodu badnaana 70 markay soo noqdaan bay sariitaba aanay ka soo kacayn 9 kun oo xanuun baa ku dhacaya dhibaatooyin badan ayay qabsanaysaa qofkii aan dhaqdhaqaaqiisu aanu badnayn markuu yaraa waxaan aad dooratay inuu noqdo wax aad joogtayn karsid ilaa weligaa hadday lugeyn yar iska noqoto aad meel yar u lugeynaysid masaajid yaroo fog aad u lugeynaysid waxyaaba asxaabta inaad lugeynaysid inaad gocleyn yar sameysid waxyaabahaas ay tahay waxaad iska joogtayn karaysid ayadka aad cunaysidna ay yahay wax iska normal oo haddii snacks amba bishii amba 3 week mar aad maalin hodheel xaafadda la tegaysid amba adu waxay doontaba ha noqotee aad maalin kaaga dhacdhacayso waa caadi dhimala laakiin diet-ka aad sameysid aad maalimahaagu u badan yihiin
taas ayaa ku gaarsiinaysa meelahan weligaa filin oo isticmaalaan dadkan athleteada actorada dadkan badan ee TikTok ee jirka wanaagsan ee aad arkaysid waa waxyaabo yaryar oo ay soo joogteynayeen weligood marka taas intaad go'aan u qaadatid aad waqti maskaxdii aanad gelin oo intaas aad iyo aad ma maasatana daawata videoga waxaan rajeynayaa inuu ku caawiyay haddaad u baahan tahay in videoga taaban kara saada laga yaabo inuu wax ku taro